waxa jirta waxa dadkaysa korodhka batay waxa ka sii daran waxyaalo kale soo kordhiya ee kamid tahay dilkan iyo kufsiga wada socda Romina noqon imka labadii sano ugu dambeeyay saddexdii sano ugu dambeeyay bayna maqleena qof dil iyo kufsi la wada kulmay marka waxa xataa wajiga kale u yeeshayba oo intii hore ee ahayd kufsi uun wajigan kale hadana soo kordhay marka waxa sii dhiirigeliyay waxa weeyaan sii daaha ka sii rogaya waa xeer la'aanta ilaa haddana haysata oo aynaan lahayn xeer saxa oo lagu dhaqo tacadiyada xagga jinsiga wax kamid ahna ma yaalaan dastuurkiina dee wuxuu damaanad qaadayaa in xeer loo helo oo uu sheegaya laakiin weli ma jiro xeer la isla yaqaano ama xeerarkan imka jiraana kuma fila oo lama odhan karo iyaga dabuulayo horena ugumay filayn haddana kuma fila marka si looga baxo inuu sii kordho tacadigaasi waa in xeer la helaa xeer saxa oo lagu dhaqo waa in la helo horta hore xeer muu jirin xeer u gaari muu jirin waa xeer la wado hadda xeer saxa oo jiray ma jirin waxaa lagu dhaqi jirin qayb ka mid a penal courtka ama xeerka ee qaybta guud waxa la yidhaahdo ee maxkamadaha maxkamadaheena lagaga shaqeeyo xeerarkaasina waa xeerar hore oo gaboobay marka waxyaalo badan xataa soo kordhay oo hadda cusub kuma jiraan xeerka ciqaabta guud kuma jiraan marka si loo helo waa in xeer u gaara loo helaa furinta waxaan sii dhiirigelinaynaa in xeer la helo xeerka hadda la wado intaan xeer tusaale ahaan xeerka aan weli dembiga u socdaa odoo wax daily life maalin walba wax dhacaya maaha wax xilli gaara un dhaca mar walba u dhaca mar walba la socda mar walba arintan way jirtaa marka inta la helayo xeerna in lagu sii dhaqmo xeerkii hore 2018kii oo kaale sii tixgeliyo inta xeer la helayo ayaan soo jeedinaynaa xeerna in loo helaa waa lagama maarmaan wana biyo kama dhibcaan waana waxa keliya lagu joojin karo arrimaha soo noqnoqonaya tacdiyada haweenka dhanka ah ama ciddii la kulanto tacdiyadaasba.